naftun bay iga hadhi weyday iyo haatan magacii ma hadlay anoo kale hadduu hoos u fiirsaday waxay ugu dhacay inay ku dhaceen ma hadlo afkiisu haystaan waayo ninku waa hadlo anoo kale hadduu hoos u fiirsaday marka aan hareertayda daya ama harkeel haawo xuquuqdiisa idin reertalka hibashadiisi kulanti wacan wanaagsan idil ahaantii daawadayaal marka soo joogtaan soo dhawaad ayaan leenahay hadduu allah awood leedmo waxaan halkan aan u fadhinaa barnaamijkeenii ahaa sahanka suugaanta waxaan igu weheliyay barnaamijka saaxiibkii wadani qaasin soo dhow maxaad ino haysaa maanta abu antimiyo aad baad mahadsan tahay waan dhowahay daawadayaashan aad baan salaamaya usas sidii caadada inoo ahayd wax aan dadka u badnayn mediyaha dadka isticmaala aysan u badnayn oo ah dhaqanka iyo suugaanta baynu daawadayaasha la wadaagnaa maanta waxaa miiska inoo saaran gabay aada u culus oo uleeyahay caladhuxaadan goray waxaan ku dooran maanta targetkeenu wuxuu ahaa geela geela ayuu ahaalabadeenaba geltirayn ahaan jiray gabaygan waa gabay uu kaga hadlayo geela habkii uu u dhiqi jiray iyo berisamaadkii geela siduu ahaa iyo waayihii dambe odagu duqoobay xaaladdu say isu bedeshayayuu kaga hadlayaaad iyo aad buu kaga hadlaya marka dambena wuxuu kusoo gunaanadaya allabar iyo toobadkeen waa saas nin walbana marka uu maaragtay da-diisu badbadato sida caadiga ah wuxuu soo hadlayay buu ka qoomamooda waaya halka lama huraanka ah ee uhelma doontana geedka aakhiro ee uhelma doonta ah wuu isu diyaariyaayo ilaahay buu baryayo ilahay ilaah uu idambi dhaaf waa saas weynagii soo maray isagoo islaantiisa kula qur-aan ka dhigo haddaba adduun ilen weyna soo mijaxaabina aad iyo aad kanakii unbuu ku cadfan yahayxidhiir dhowlalaya wixii isdultaag leh waynu isdultaagi doonaa haddii alayd laakiin labalaba tudusaday saddex tudu baan isu raacanina wuxuu ku halqabsaday jifadii uu ka dhashay oo inta badan uu tirsanayay jabkii daraawish ay ku jabeen inuusan taladiisa aysan ku jabin waayo isagoo markii hore daraawish buu galay kadibna uu ka baxay marka uu la dirirsanaa sistamka meesha ka jira ee sayid maxamed cabdilxasan hogaaminayay uu la dirirsanaa kadibna arrinta waxay u eg tahay taladaada haddaad diiddo oo la jabo in la jabo ma jeceshahaydiiba marka wuxuu leeyahay anigu kuma talinin arintaas odaygu in la jabo isagoo taladiisa ma ahayn in layska diiday isaga ahayd berigii dambe waagi hore ay daraawish cusbayda ee la asaasayayse xarunta wuu tegay waakiise mar dhexe ka baxay iyada waa sheeko dheeroo taariikhdiisa khusaysanmar baynu u samayn doonaa taariikhdiisa si gaara wuxuu ihi reer gored bahawd iyo kasamir haladii ciideed hilaacu kor ugu guuri jiray himiladiidah oo geela marka marba dhankii dee ay ka hogash ku hilaacdo baa loo hilaadin jiray loodhan jiray meel muhaya meel hibla ku odras meelhabluumaantarobkudaayajeedin jiray higlada wuxuu yidhi hagida goortay nugaal hadaw ku gaajooto hadawgi waa hashi markay nugaal ku gaajooto ee geelu uu nugaasha ku haraado hagahagida goortay nugaal hadaw ku gaajooto higlada wadh heeliga markay dhagax ahayn weyd dhulkaasoo dhan waa nugaal markay dhagax ahayn weyd dhagixii didibka ah markay ay ku cagaagto buu rabaa inuu ciidda usoo dhigo waa rune hagahagida goortay nugaal hadaw ku gaajooto heel maraale kama soo ridaan helinka dhoomeed waaya hoglo loo hilaadshay gabrin iyo hogabka reen weyne aw cumar hugushi iyo durraan kuma hayaan shaan waa nimankan gulfkii daraawishtu la tegey jifo ahaayeenbuuwey nimankan uu sheegaya maha wadiyo toxyare intay wada hadlaan geel geelmaha wadiyo oo saa laa duduuco geela la duduuco marba la daajinayo maha wadiyo toxyare intay wada hadlaan geel waa rune wuxuu yidhi hirar muuqday harac geeda weyn hogobyo doogoobay heegaale kama foofiyaan heytis yallaan heegaalena waxay ka tirsan tahay gobolka doolo waa santar oo degmada danood ka tirsan waa bariga doolo wey ama nada tukashada gobolka doolo wey heegaal heegaale kama foofiyaan heetis yalaane madheedh hayle hodankii dharjada halas ma daarshaan heegaale dhulkaas waa dhul geela aad ugu fiican hawda madheedh bay leedahay madheedhkii buu leeyahy geeli ma daajiyaan isagana waa tii loogu halqabanayo salaan carreemiyo a ninkii kulahaa heegaale kamaad qaadiseen heegaale kamaad qaadiseen hol cajiila waa rune isaga qudhisaa meeshan waa meel u degi jiray oo geela uu maaratay jeclaa waa rune waaye heegaale kama foofiyaan heetis yallaane madheedh hayle haday hodankii dharjada halas ma daajaane hareeraha intay kaga tubaan uguma heesaan buu waaye hareeraha intay kaga tubaan uguma heesaan inta madheedhkii loo hogeeyo oo loogu heeso tehaay
لسانت ليس تاوجي ها سيدي هوبي وهاي هلالي ديل هراد ومغوان ويلشي هات سلودري وي هراد ومغوان ويلشي هات سلودري ديل انا هاشيدي ها ما هرادي سو هرادي ها وساس وهاي هيكتي هيكتي ومركي هادي مدي توك ها انت هل بنانكو الرومان هورين ما ينبو وي هو كمان فهمي ها نو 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 هيكتي هيكتي ها مريكا يدرسي وشقيس ها مركي برقا كرر توك وساس بهاني كالوغا بني waaruna marka salaalisay xilligaas aan qaar hayay higta higta markay xadimadii joogta in the hell banaan ku arimaan hurin maaya hido godol bal heen sana ku dara hanad ku tootuuj ku hidiida hoosis marka kuma hadaqaan argeel halka ku soo duwaanadka u qabo hebla u soo daa hebla salaax oo hebla iga maqaarka u dhigo has ma jiraan bal xilli ay harki tahay ha barqa kulul markay tahay waaye ilaa magal saakadan la barqinay wasaas ku hidiida hoosis marka kuma hadaqaan xurub gaalo loo u min jiray uma hogeyaan rugal lo umin jiray hadhuga ka intaan hasha lagu leysin waa la qoomiya waa runa waa la yar diiriya waa la qulay waa la udgiya ha xareeraha intay kaga tuban ha uguma heesan wuxuu yiri haamaha awrta lagu dhaamin jiray ku hirqin maayaan ku hirqin maayaan ha haamaha awrta lagu dhaamin jiray waa runa ku hirqin maayaan waxaana amar baahanta laga gashubay baahanta weyn qabada baa lagu gudiyay ama waa runa hiblana u soo daawa lagu gudiyay ha awray hiddadi aaminay waa geel markaa awrki lagu daray habka shakeeyay geel markaa soo barwaaqaysay awr baa lagu qoqon jiray waye awr kuma awr dhan ma ahayn wuxuu aha ha awr dal aamino in hebel ho dhashiisa la yaqaano abiye isirkiisa farciisa iyo waruqa haay awr hiddadi aamin ama hashu nuuga ha hogo umatu shaan ha barqabki loogu han jiray waruune geel marba barqabkuma si daayaano waruune laa hadii ma wajir bigeel hal jiraa ha wasaas dhalinyaro hagoog loogu ka mar jibshan bal dhalinyaro hagoog loogu ka mar jibshan noqday oo ha haash faarax leh oo gabadhan bari imari wuxuu ha fiidki hogal fiid wax lahaa jirjistay waa runa rag markii geela soo xareeyaan ha bay banaanka inta u baxaan ha bay bahal hogal fiid ha oo waa ciyaar hogal fiid baalkii ku fanaa iyo jan hal mar ha ayaa cagta la wareejinay waaye inay yaraha googlo oo ka hor jeebshaan ha hotada dirgaha uma kacashaan hirta waa bari hot iyo xar waxaan aga baxay tuduca hotada dirgaha uma kacashaan ha hot waa bari hirta waa bari hirta waa bari ha een hoto waxa jiraa ha daas ku dayo waaban gelsin ahan jiray haa dirgaha ama geela midna waa dadka maalo oo caadi loo maalo oo saas oo caanuga laga xidhaayo hadii xitaa la marahay cunuga xagba laga xiraayo suun baa yaani aadi yaa si dadka cunuga uga waanfaacdo oo saas waa loo maamulaa haa midna caanugeeda bas ah aa yaani maxaa loo daayay loo daayay waa hoto nuug cunugaas hoto nuug tiraa hoto nuug wey aad ku kurus baabuu xiraayaa oo dirgaha ka dugnaanaya hoto nuugta marka aroorti tahay oo waagu u bariyo waa loo kicinaya marka iyadoo la liseynin oo waxba irsaaqad ka leeyahay hadinin baa cunuga loo kicinaya aniga loo kicinaya hootada dirgaha uma kacshaan tuu asaas hootada dirgaha uma kacshaan heerta waa bari wasaas naftoon bay iga hari weeyday iyo haatan magacii ma hadlo anoo kale haduu hoos fursado ma hadlo anoo kale hoos fursado waxay ugu dhacayna inay ku dhacayna ma hadlo afkiisu haysta waayo ninku ma hadlo anoo kale haduu hoos fursado wasaas marka aan hareertayda daya ama harkeel haawo xuqdiisa idil reertalka hibashadiisi ha xuqdiisa idil reertalka hibashadiisi wasaas hawada shamsada dhaafsaneed hoos soo dhigayba hawada shamsada dhaafsaneed hoos soo dhigay yaani hawada halkii iyo himiladii aan ididiladii ha hoos baan soo dhigay wasaas qodobka waxa laga sheegay 90 kamar ay amal ha ragii daraawishta ahaa baa lagu yiri saaka iyo dun gabar ha laba wax baan wali ku fikirayaa way waxaan ku fikirayaa buur gabar 16 jir ha inaan de aroos sariirtu saareen kaadan waa laga guraya sariirtiin u saareen hay gabar 16 jir wali waan ku fikirayaa way faras baroor ah oo qoobira inaan geel ku dhacana wali iga ma bixin sariirtuna saareen ya rag waa tagay rag waa tagay naf rag waa tagay naf iyo hawo isku mar bay baxaan isku mar bay baxaan ha nafti hawo isku mar bay baxaan waruna waxta war dhig la hanjiyo oo wuxuu yiri hawadii shamsada dhaafsanayd ha hoos soo dhig wasaas hawadii shamsada dhaafsanayd hoos soo dhigay ha ilaahow adaa hawl yaraan iyo hadeen kale ha hor ilaahay maantii la tagay hungeysiin buu hor ilaahay maantii la tago hay hungeys ilaahow maanta la qaawan lagu hortaagay maanta waan arkay hunga hay dirin buu ha maanta waan arkay wax taaganahay ha law maanta hunga hay dirin buu yama hun waa la bari inna lillahi ilaahay ducada ka aqbalo ilaahay ka aqbalo isagana ilaahay uu naxariis u dhimidaaf waa tir dhaxaad dhaantii hawshi aanu hadda ka hadlayn maanta ay la tagtay ha ha gooyay hadda ka hadlayn ha insha Allah hayd tigi wuxuu ahaa awr hiddadii aaminayn ama shunu ha waa wiil geer u haysay wuxuu yiri moqta gumarkuudo gumarkuudo ugu samawdo ugu samado ha
awrki guuxaba looma geeyay awrki guuxaba looma geeyay ha yani ki awr kasta la iskaga madaro iskaga madaro ha ki qo qabal lagu sii daayo iyo geelka weyn iyo gaafan isugu yii gudo iyo geelka weyn iyo gaafan isugu yii awr tii qortaa weeye ratiga qortaa loo xulay geel waasaas kasi isugu yii aad iyo aad mid walba ma isugu yii ha